abbay waxaan oo siiday waa maqnaada maqlay aanan intaa ka amaad had markaas inaan siiday igu taalo had aan gaariga soo degaba miya ajaara ka amaad ajaara aan ku maqnaa xag aan ku maqnaa cid aan soo fiirinay had daqiiqadan ma gaariga degabaata dharkii cid aan ku socday ma gaarinba ajaara waa lagu fiican lagu barbaaqaysan roob iska daayaayo waa iska fiican wax dhibaato eh wax dhibaato eh ma jiro inta u jeedaadi abbay taqadaana u jeed tagadan maxaa soo ramadayn way xiran bishan abbaay way furmatay goormay furmat sharci maanta waan ku socon waa ku socotiin waxaa lii dhe waxaa jira wixii ladhahay badxiran quusi ay sheegayeen ree kasmaanya wixii aa jiray oo maanta ay furmatabo maanta ishaa si fiican u furmanne maanta bay furmatay xadhuunkayanala soo hadlo mana dhe maanta badday furmatay bal imaha soo shaqa taga oo abbaay waxaan goydinay maxay magaaladani waxaa mandhalyo eh magaalada waxaan oo mandhalay abbay ma u jeed waxaan xadhuunka inaa sameeye ilaahay inaga ma qaaday maba qaadayba ma qaadayba xadhuunka ininka fiican cabdalahayn maba soo marahe ilaahay inaga ma qaado ilaahay inaga ma qaado xaway abbay nin meeqaa tagnayta yaa hor ka jirtaa mood gadaal lamay ka jirta dhinacyahana waa laga ilaalin ba dhinacyahan ciidanka cabdallahi gargoort waa arun sabuuratubiis waa tayd alla ilaaha iyoo ku alaali maxaan goydin bacdi awadna bilaabas shalaan bilowdeen tagadaan abbaa shalaan bilowne laakiin sala doona yaryar yaa amaadeen yaa amaadeen maanta marakabta abudabeyg maanta imaanas maanta imaanas miya alla ilaahay baa noo furay waa ma la soo kulmay maanan qeeqabtaa ma la soo kulmee ajaaraan ki maadad ajaaraan waa lagu fiicinaa haddana waaweyna ani maba ka gaar kari amaayn takadaan abbaay waxaa maqlay takadaa guri lagugu dhisa adi yaa kuu sheeg waxaa ii sheegtay faadan faraa faadanaa kuu sheeg xadhuunoo baa ii dhisay tagadaan wuxuu kordhisay bad korkeedu guri iga dhase abbay waxaan la yaabaa waxaasay dee tagad guri loogu kordhis bad dhexdeed waxaa loogu dhis baaw baa lagu fidinhay bad dhexdeed bad markaasaa wixii musbaar la dhahayaa lakad loo dhaqibin ilaa dhulkaala la qabadsiin baawgii dhaqab muku dhan bad korkeed markaasaa baaw korkiisa korjeec guriya afar qol joh iyo baaf iyo mashiintood niga dhisa ilow waxaan ku nah shanaan ku nashan shan naago agoonley uu noo dhisay bad korkeed uu noo dhisay agoonleydu ilaalin alla muxuu nin fiican yahay ilaahu ku daa ilaahu ku daa waa arun olaa intuu zaaid oga fakaraa ninkaas haddana mogda amise shan ku yihiin afarta kale nimankood dagaalka al-shabaab iyo dowladday ku dhinteen bacdii wakaas agoonleydu aad oga fikirhay haa maqlay cabdalla magaalada kasmaanya la dhihi uwa kadaw ka bax rab takadaasa guryo looga wada dhis rab macani maxaan dhahay dadka amuu daad qaada intii la dhaho badbaa guryo looga kordhisay maya daad ma qaaday oo hagaajin kar waa uu hagaajin kar hadhuuna waxaas garan waxaas wuxuu kusoo bartay wadanka hindiya la dhahay yuu kusoo bartay bad korkeed sidii guryo looga kordhisaba had bacdi waxaa maqlay xeebahabana askar cabdalla maxaa soo maa maqlin liida hata waxay u xiran cabdalla waxaala dheed wixii dabaalle muslimka kale ha u doonto calan leh badeed oo liida anaga unuka askar unukaa inaanay noo xiran liida aaga xiran maxaa sabira sooma arginaa usoo diray qadiijooyin qadiijooyi cabdi tii ajaara nila joogtay taasaan sabira usoo diro waxaan dhe fiiriso takadaan ayaa qabsana maanta afkeeda hore ilaa afkeeda shashaba anaa uska leh abbay waxaa maqla dhaantana waa ku qaadeen kuu sheeg abbay waxaa maqlay dharaad meel lagu dhegeysanay si fiicanna muu dhegeysanin haanley takada liida waxaa lagu qaaday xeebta liida xeebta liida ayaa kuu sheeg waxaa seedi dhalinyar baa maqlay dhegeysanayn ada dhaantada waxaa lagu qaaday xeebta liida waa arun waa ku jirta dadka qaaday anaaba qaban qaaba ka ahaa aye xaajigaa mug marmar noo umaada anug mar xadhuuno wuxuu le xaajig markuu noo umaado meel lagu soo dhaweeyo aan bad korkeed ka dhisaaba guryehey markaasaa u taagan gacan bidixii kaasoo qabani meeshii dhaandad xadhuuno uu dhisay qol weyn oo hool weyno u go-e cabdalo intuu qaado kasoo haray buu noo dhisay markaas wuxuu dhahe wixii cabdalla oo madax intaa lagu soo dhaweeyo dhaantana meeshaas aan ku qaadnaba waxaaway waxay ka bilaabanaysa hashaan qaadna anaga marka waa aan ku furnee
takadaninki wati xadnu ugu daydayagan soo dala takadidi alagu daawada sida doga xadnu lagu daawada lagu daawada sida doga xadnu lagu daawada apa sama lagu jibomba jibob ha wa wada wakala ana iyo tadabna wakala abdalla isku raay hadan aan sigina aan sala qadna ba dalhayna usraaciye abba horan ba waxi jabi ever naga soo dhigtay maana ruuhayna ku taagan alxamdulillaah shukru alxamdulillaah shukru taqaddana wala jeef raba maqlay bad dalo jeef ajara ay waxa ma ka warqamtiya maya wa ii sheeka bal maxaan rabay wala ba hadduuno ba la soo hadlay yarawla yarawla hayna soo hal shaw ala la joogta gula soo lama joogine wallahi wallahi lama joogin ya soo hal la dhab yarawla soo hadlay wuxuu dhahay ariga xadhuun waxay qarash ah waa iskaashanayna badda intii la soo jeexo ajaara iyo masaraan iyo dulka hala mariyo aqli badan abay takad karuno hagaajin rabta kad ajaara la dhahay yaa kaas waxay yuusuf tahayn yuusuf xaajig miya badda la jeex rabba badda la jeex oo bar ajaara takad baa laga sameyn takad ajaara takad kasmaanya labadaba anaka isku qabsanayn walla waa guule allah ilaayo alxamdulillaah shukru yo guule abay maxaa wixii soomaa maqal jabiin maxaa la dadkayn mabriga hore maxaa la afqaraan iyo maxaa malay laayn bay walla walla allah walla waa runtaa malay aan hada bartay ma barat waan bartay fanafqada ay laad malalay malalay had ma arkaysan aan sanka qabsan jiray aan baa kasmaanya igu horaysay hadba aan cun suur goosato waan cun ayee oor walla taduubad qasoo bax aan waan cun diidina sheega isna maara oo lagu leeyahay la cun diidin diidin ku aha aku kala ma akalana way u sheegay in qobaal lagu leeyahay hadda ruux ijaar ka amaad hadii qobaal la dhaafay umaleen u baasta mara walaay magaca loo qurxiyo abay waxaan guushay diidin sookii ilma aan ku korfayisiin jirne markay ka aan gareebayn maskii way tii ma la cunay tii ba qobaal intee lagu dhahay ayay qobaal lagu dhaaf xaa umaleen ayay lagu toosan waaba diidin kaaynibo ala ayo dadku waraaboobe ala waraaboo abba ana laakiin waxa af intaan saa dhaw masaar aan maalay cun ka dhabay qashin bad ka soo baxay maya ana way ana taa soo muddid jirin maan cunad ana had waxa isku dhibayo oo aan kar la waxa wayan oo kunta akunta isku yara dacla walle aan kar waas aan kar waaya shimbir baad dhashay shimbir wax dawladka imaana baa saa loo qoodanahay aan qoodan kara bay taa waan salaatiin bariyaan waan atdaara gurigi fiidow sama aanin fiidow gurigeeda maaha cunug dugada xanuunsadaan soo booqday ba ayay ugu ma iigaan taxbad ayay jab aan cunaa bay jab aan kala jab aan kala dami maxaa waan barbaranahay ba aan barbaranahay ilaahay baran kulli aan ma baranayay bay cunka aan wax maalanay ana cunka rasuul goosata ma ana cunka dhaafka deega dhaxuntana maya waala burinay biyaalo u burin waala dil oo hanu asag sa la karinaa la dhay waal xalay eelaween oo laga keenay meelaha ugu dabeeg ee hindid yaa lagu biyo lagu dhashay waxa sa la karin la karisan maan aba ugu dab saarnaado iyo hilib ka dhana cudul qofku weeyaa qofka ka dhana cudul haye sidii baa lagu cun bacdi laayo dadku waraabowe u baalowe abdullahi inuu afo u doon hadu waxaan ugu barto bay waxaan baa u dhaantaa jabiid baa xasan baa u dhaantaa xaalada jabiid aad isku soo dhamaaneysay isma baad ka siin baa adiga jabiid ma is arkay siin baa raadhay hadaa cunto qashinkan bad ku jiro waxaan ku waydin bedelay la leeyahay sabcaadig wuxuu leeyahay la noola soo jeexo ciidan ma la keen rab ciidan maxaa ciidan aan ka u baahan aad xibiiro naga fadhiyo dabad ku si qaay wiilashaayna waa labada joojin rab ku dee oo qoryo looga dhiib rab maxaa hadii wiilasha ku jiranayeen ma oo abay banaan banaan baa rasiin wiilash baan balaakii la dhahay ad ay waxay lagu bilaabay oga ane yaa lagu bilaabay wiilasha lagu bilaabay dadanayeen maxaa kuwii jabiid kuwii way cunayeen ba ay cunayeen bacd egeed labadooda dabaad cunaa ay ku maaba joogsanay naga saa qoyaha loo dhiib bad ciidanka looma baxaana ciidanka intuu naga soo galaa abaay ala bay waa run laakiin inan la boobaan ka yaabay takadan inan lagu boobaan ka yaabay anaga ajaara laga dhisrabo la boobay maxaa aan dallahayn anu wiilashayna ku doqoray loo wada dhibi bacd ee kana ilaalinaya waxaa ka cadowga ka miya yusuf xaajiga kolay wax buu nagu soo tardaa suguurud bacdi fiir waxaan guusheeyaha dhinacana bo gaaris aanaga saaran dhinacanayta kalena waa naga saaran reer soomaalig aanaga saaran dhinacana banbaasa naga saaran waxaada inagu soo gurmadaanna abaa im soo gurman karaan eela yaryeela la dhay kaynada hoose hataa ay waxaa nogolafkeen ciidan omiye aye hadaa weydiisan qabiilka waxay ku dhahayn cabdallaana kuwaasa wana ilaalina iyo wiilashayna ba iskaashanaya idoomay dadta cabdallaana may dhahayba cabdallaana ku dhahayn abay haye
ha umara yusuf haaji faadhaa gaasaad mashtaqtiin hee